السلام عليكم كوزو الواد وركان مانتا كوسابسان لعيدة بين يو اف سي 296 وحنقوندونا نينكي شان استرقلين اها اوجوا وليبا قاب قردراء اوجوا وي نينكي كل بكوفين تونها واسكو تلمام انو يهي تقاليهان كوفي عن ابي تاريخ دي يو اف سي لين عقل مقاق لحي سحكوارك دونتا اسلام مقاتشف او مركي اوغو ريس افكا فورتي كانت دي دي اما كدي دي ان ريماج لوصا ميو تدى تقاليهان ندا جالس اولفيرا يا ارمانتا سروكيان لابدا نحولو اي سو ارقني دي بدمنا اولاد قال المرنو يا حالة دكاليفتي اتكوارك دونتا اسنا ايضا نينكي كمارا اسمان اها او مركي اوغو ريس ابي تاريخ دي garbistaag uu muujiyay Leon Edwards kuna tilmaamay inuu ka badin doono Colby Covington ayadoo qaybaha dhan waxa ku arki doonta muqaalkeena ninkii showshan amaalaha oo carabka ku dhuftey dagaalka u dhaxeeya Mehrab Foolish Miyal dhaninkan maba garanay maciisii loo dhawaaqay iyo Henry Cejudo ugu dambeyn muqaalka intu dambeysan waxa ku arki doonta ayadana ninkii waqtiga la loodin la yahay la joojin la yahay ninkan oo la dhaho shafkaad oo isna diyaar garow adag ugu jiro sida suunka dahabiga ee Walter White isku soo sharaxay la inkasta uu ka horeeyo Bilal Mohamed hadaba la socda dhabaadka muqaalkaasi waxyaabaha xiisaha badan aad u aragtid xogtan ama mid ku xiisa gelin doonto laxanka aan saari doonaa laxnaad u qurux badan bal la soo ilaay dhamaadka muqaalka bas kana ka dhicino subscribe hadaan waahin subscribe sar muqaalkana si share gare like tan waa muhiim aan ku bilaabo wararkeena maanta wax kamid ah ninkii Shane Strickland aha hadu waa garan Shane Strickland waa balaayada afka dheereed wax walba dalq iska dhigay jirtay ya waa sida xaruulalka kolo meel walba isaga kama siibta way meel walba rugto ayuu kula jiraa nin Colby Covington aha oo isaga u booteenay iska gadgadeeyo Leon Edwards saaxad sida uu qabsan lahaa niyi jibin ugu sameyn lahaa ilaan dagaalku intaanan ayaa goobta dagaalka la soo gelin afka ayaaba la isku dilaa dagaalka ilaan afka ayuu ka bilowdaa adinkan ku dhamaada hadaba ninkan oo Colby Covington wuxuu sheegtay inuu yahay dagaalyahanka ugu fiican saaxad UFC qarnigan hadda la joogo Shane Strickland isma waa halna wuxuu dhahay hala ii balamiyeka jiimta hal daqiiqo ii keena kula hadaanan ambulance lagu la ordin oo aan loo qaadin ya oo aan loo qaadin isbitaalka wixii ku dhacna dhigay faray in noqon weydo hadii booto Soomaaliya tii ugu dambeysay ayaa xafaad marka la dagaalamayo aad garanaysan hadaan saa ku yeelin hadaan sabaxda kula kicin wadna hadaan ku joojin arabka hadaan ka soo laad ilka hadaan ku laqsiin indhaha hadaan kala bixin wadna hadaan ka siibin ya had nin ragbi waxyaabaha noocaas oo kale wixii ay xafadeedku aagaan inaan ku hal jirno markaan sportereen wuxuu dhahay ilmaha yar soo walwaalayo dunida ana ugu fiican maahane tan maxay tahay ayaan ku oran doonaa bal mar uu ii balamiyo hadaana cashar badan u dhigan u dhisaan u tumay u garaacay sharax aba la xudhay kulli wad aan halka wareysto mar uu igu sima mar uu igu sima mar la calaashay dad ku taal xul aan meel saari doonin digashan strigli waa waalayn wanigan isku miisaan ma tihiin ma garanayo wanigan miisaankaaga ma suunkaagu uma soo socdo meel lagu kula kulmay maayo cid u booteenay adiga ma ahan cid iska gaday adiga ma waxa ka qaldan wabaydiga ninka wax ku tilmaamay qaybta koowaad ee laawil ee fikirkaaga ku darsatay soo kale ayana ninka Islaam Magachev aha oo markii ugu horeysay akoo furtay kana dhidhiye oo diiday in rematch loo sameeyo ama kula dagaalamo Charles Oliveira Armand Tsarukyan wuxuu dhay labadooda waxaan uga badiyay qaab xarag leh Tsarukyan wuxuu dhay saddexda wareeg uu awoodi karo inuu dhulka dhigo Charles Oliveira waa tan ka badiyay u dhay suunka baan kala wareegay fursadii labaad la siiyayna ee Abu Dhabi isaga iska khasaaray oo isaga ayaa carar u dhay dhaawac aan loo jeedin balaay sheegtay awalka hore oo farcidiidu ku taagnaa ilaahay u taawan bula markuu wuxuu dhay labadoodas aan la ibalmin ma doonayo waxaan doonayaa in la ibalmiyo Justin Gaethje da Justin Gaethje waa ogtiin hadheer isaga ayaa number 1 contender hadaan isaga la ibalminayna hada cid kale wal show interest project but именно revanche есть Gaethje кто уже тоже я бы сказал заслужил бой in Islaam Magachev oo labada nin diido oo dhari rematch kooda ma doonayo de anigu waxaan u fahmay in Justin Gaethje kaliya ninka aanu doonaynin ay u rabaa inuu saaxadan lightweight ka ama miisaanka fudud inuu ka gudbo oo Walter White uu gudbo si uu ugu banayo walaalkii ama saaxiibkii ee Usman Nurmagomedov sadu tiin Usman maanta saaxada kale uu ku xaragoonayo Bellator MMA haduu ka soo tagi lahaa wuxuu imaanaa lightweight haduu imaadana xagga skillka marka loo yahay xirfadii dagaal nooc kasta waa nin ay u dhameystiran tahay hada haduu halkan imaado wuxuu ku ciriirinayaa Islaam Magachev mesh laga ma yaabo Islaam baa awalka hore wuxuu u dul qaadin jiray oo isugu jiray Habib Nurmagomedov haddana waa inuu sugaa ee Usman intuu ka baxayo saaxada ninkan Islaam Magachev marka si walaalkii booska ugu banaayo in rematch lagu mashquuliyo ma doonayo wuxuu rabaa inuu dagaalyahan cusub inuu garaaco kadib hore laga sii Walter White division ka title hadana ku guuleysto oo saaba halka ugu guuro halkana Usman u yimaado hadaa u fahan meel dheer wax laga eegay meel dheer wax keeg dhinaca kale ninkii Kamaru Usman aha oo markii ugu horeysay u qiray in Leon Edwards uu yahay nin aan la celin karin hadeerna Colby Covington laga badin doono Edwards believe that he is the best welterweight on the planet right now inkastoo Colby Covington isku tilmaamay inuu yahay dagaalyahanka ugu fiican abid qarniga uuna kala wareegi doono suunka dahabiga Leon Edwards uuna noqon doono ninka reer Mareykan oo waqtigan saaxadda UFC kamida suunka dahabiga ee divisionada kala duwan mid kamida gacanta ku haysta saad ogtiin waayadan dambe reer England iyo reer Pakistan umbay bal shaqo wareegineysa hadda waxa la rabaa in la bedelo saas uu doonayaa isaga wuxuu leeyahay shaxda bedel Donald Trump dhinaciisu taagan yahay hadaba ninkan Kamaru Usman wuxuu dhahay Colby Covington
وعلى جراعي كريا وحنا كبدين كان ليه نيد وديس صابته حدا عنقو best welterweight title holder أما دجاليان وفي عن division welterweight كمان راس من عياله أيو جراعين كان لبتشر هل كل بيكوفين تونا على لبتشر سي جراعي يعني مسكعد هاي عدة بدنيس هذه سيدة حق الله يا تاريخ أهان إلى ماش تاريخ معلوك على بديات إن عكل نيكي شوكر شين أو مالي أها نيك أنت مع هذا أنت مع ده هني إها مربع ني عيوكولة إمارية بلا يد انقلب سن إسنا وكه الله تقال كان هذا الإعلامية اللي جو أدي دعوة وين يو إف سي لو بقول سجاشن جديد يدعي دون تدابي تونك بيشا فيبوري لا بد أن إنت قال لي دونه وحد غير هذا القاضي حينا وهنري سهودو إيو مراب نيك أن ما عيسو نيكو ما هو آخره هل كان هو سو قريه taadi sadu u dhawaaq kartid adigu ku dhawaaqo labadan gaagaaban dagaalkoodu waa mucjiso u dhahay xamaasadiisana waa wata labadoodan wuxu dhawaa laba nin oo xaga taariikhda MMA dana meel sare ka joogay sida Henry oo kale waa nin laba sano kala duwan ku soo guuleystay waa ninka maanta Olympic gold medalist ah waa ninka aan wali laga badin inkastoo hadda Maldives Aljamain Stalin uu ka badiyay hadana laakiin waxa dib markii loo fiiriyo waxa laha ninka kamaan u badin oo xoga قرار كيسو سارين قرصورياش من لو قناح سيه ماهيم المهم نيكا محو داي لابدان دقال كود آد بيو حماسات بدايه كيسو بحانو حراجين ياو داي ان آنيق لقو آدين دونو وصونكو دقال ميدون عدوكو سيدو عاركتاب بالو حفكر كاقبتكم انتي كوريو وقودن بين نيكا شفكات شفكات او اه نيكا كليا ماانت آد كلو اند اندينيو نيكا شفكات waxuu noqon doonaa haddu soo badiyo oo Thompson ka soo badiyo marka suunka dahabiga ee Leon Edwards iyo Colby Covington midkood uu ku guuleysto waxa chance kala siin doona sida u badan tahay Bilal Mohamed Bilal Mohamed cidda ku xigto oo number 1 contender noqon doono waa shafkaad hadii uu soo badiyo oo suunka welterweight uu ku guuleysto wuxuu noqonayaa ninka ugu horeeyay ee reer Qazaqstan ee suunka dahabiga suumanka dahabiga ee divisionada kala duwan ee miisaanada kala duwan lagu kala dheelo ama miisaanada kala duwan lagu kala tartamay UFC ninka ugu horeeyay suumankaas mid kamid ku guuleystay ayuu noqonayaa reer Qazaqstan hadaba Stephen Thompson wuu ka soo badin kara sababtoo ah shafkaad waqtigiisa ugu fiicnaa ayuu ku jiraa adiga hadii inta dagaalyahan aan Carab ku soo dhuftay iyo inta aan ka waramay xogtooda aan ku siiyay mid kamid xogtiisa hore ma loo socotay hadaad ula socotaan wax fikir dheeri oo aad anoo haysto ma jiraan aadna qaybta commentiga nagu laadaan hadii muqaalku ku anfacayna ama muqaalka wax badan aad ka fahantay maxaad sugeysaa hadda wali aadan subscribe noo ahayn subscribe saar muqaalkana si share gale like iyo commentiga intana waa muhiim inta muqaalka la qoray baan ka kulmayna xaqiiqeyga fi amaanillaah nawaadina